الله هو نحرس محمد موجا الليبان وحو كل شيء مجال ده هرجيسا سنة كومركا وها كون يسقال بقولي أفر يا فرتنكي وحبر شدة دوكسية ده هو صدح وحو كل ما يستيس له هرجيسا هلك الدوكسي جيسرا وكسوقة عمود وكوي الله دولت كمجال ده بورما لكن هدا أشام مع عانا وحو نقطة معاني وح كدقة دوكسية كوي اللي مجالوي كهرجيسا يود وينه طب يا قدي بشي أبريل سنة كان إلا بدأ كون يصدح يلا باتنكا وحسي الرسمية اللو دافوري لسماء حرونت الدولة دهوسي الدقمد اللوغو مقعدري محمد موغي هنا الرسو تشيدة الشالي ايا وحي تهي إن لديساي تالاو دا تصدح استاموت وكسون تن محمد موغي كان هاد ليسو ايه سوين نولولاد وانا قالن كابان ايو قوري حد ببرنامج كأنني وحي نكويغي نا تاريخ دي معالي نمو مد دي فاني دي يهلغن كي وعان كاكوها محمد موغي استانتني waxaa laga soo xigtay buuga foolaad oo ka waramaya taariikhdiisa waxana lagu xardhay jildiga sare buugaasi ayaa waxaa la daabacay sanadkii 2022kii waxana qoray Cabdi Kariin Maxamuud Cabdi Xikmaawi oo ah qoraa dhalinyara fikradda horta saas ay ahayd ee Ilaahay way ugu guuleeyay muddo badan baan deeyay cid samaysa aakhirka aniga sameeyay sawirkii horeen markii hore gacantayda ku sawirmaan markii dambana anigu aaladahay goolina telefoonkaygan ku sameeyay loogada buuga saaran ana telefoonka ku sameeyay ku edit gareeyay kadibna loogada markan saa u fadhiisiyay waa loogada wad aragtay waa qori iyo qalin iyo kaman iyo maxamed mooga iyo dhig marka hadana la isku daro loogada wax soo bixinaysa wadna oo marka buuga qof ka fog iyo wadnaha aadamaha kale taas oo fasirkeedu yahay wadnahan in maxamed mooga aha sadar barta ku yaala maxamedna marna wuxuu aha wadnihii aqoonta marna wuxuu aha wadnihii fanka marna wuxuu aha wadnihii halganka intaas dhiguna marka wax ku turjumaya labada indhooday maxamed dhigu mid buu maraya waliina tamidig buu maraya een sawirkiisa sawirtan u mariyayna waxa weeyaan inuu halganka ku dhinta een marka qofku de indhuu leeyo wax la waa aragtidii hebel baad maqalan marka maxamed uu aragtidu qabay de indhuu weeyaan aragtidu wax la weeyo waa ilbay ka timid waa aragti soo qofku fikir weeyaan soo fikir qaba hadana wax la waa aragtidii hebel marka aragtidu qabay mid baa baxtiday ka dhiganta oo ah dulmiga iyo waxaas uu ka qabay iyo dulmidiinimada mid baa baxtida oo waa tii naftiisa ayuu la god galay mid baa san oolo waa tan maanta taariikhda ah ee qof kasto bartaaba uu halkii ka shidaal qaadanayo oo lagaga dayanayo oo nin fanaano kaalinta amaray oo kaliya halkaa maray waa aragti nool inaanu fanaanku kaliya u nooleyn inuu gudbiyo dareenna jacayl ee uu nool yahay inuu gudbiyo aragti bulsheed marka isha noolna saas bay isha kalena u banaan tahay degmada maxamed nooge aya maamulka cusub ee dhagax dhigeen maamulkan degmada ee imika haysta gobolka maroojix Cabdi Kariin Axmed Mooge gudoomiyaha uu maayirka u yahay een markii la dhagax dhigay in arkay dhagax dhiga een ka horna hoota dhowr goor bay ku soo dhacday degmada tagto een gudoomiyaha waxna qanaa maxamuud goofir dhon halka ka salaamayo nimo la wadaagto ma tiraahdaan iyo loogada degmada maxamed oo kaliya ka dhigteen sawirkiisa degmada loogada waa in wax loogo ka turjumaysa ay lahaato maadaama loogadan hayno degmada aynu uga dhigna loogo oo astaanteeda ha noqoto dhowr goor baan sidii u tag haddana aniga safar badnaayo ma helelin markan arkay degmada la dhagax dhigay ee khadkan waxa kala xiriiray maxamuud goofinde iyo maayirka labadaba marka maayirka hore isku maanaan helin inkastoo maalin kale aan u sheegay laakiin isaga hore isku maanaan helin maxamuud oo gudoomiyaha degmada ayaa fikirkii la qaatay ee way yahay wiiguuri een aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa fikirkii uu hirgeliyay uu dhaqaajiyay uu sameeyay wax dambeyga uu soo weydiin loogada sawiradeedana waan u diray waxa ka warramaysan waan u diray xogtaas oo waan u diray wallahi ninkaasi waa dadaalay een demaanti dhawda xadiga laga tiray un baan arkay degmada loogada iyo ka dhex taagan marka runtii aad iyo aad baan ugu farxay محمد موغي وحاو كاميدا ها معاليمين تا صوماليا دا وحباري ارداي بادان ومركي دا ممقع كودا حياشاي صومالي دا عبد الرحيم باشي ولو يقانو شبين هران اوسو نقضي وزير كا قرشين تا صومالي لا هايستان الشهادة دا سري بي هج دي ايا حسين محمود واها قون يهان بارتاي علمي قرد قالها كانسو شقي يها يدا هم مالي دا دولة دا مريكان كا وحاي كاميدا ها ين ارداي دي يقودن بيسي اي وحباري محمد موغي يقول diganaye dugsi hoose dhexo ku yaala magaalada Oodweyne sanadkii 1976kii 1967 1976kii anagoo standard 5 ayuu maxamed looga maxamed moogan loo yimi
مركا وها ونوردكي وحنوردكي شيري لوكتا عربتا اي اود ويني و اود ويني وي كلاسكا ودكي شيري عربتا وحكمي ذا نكن ليلى عبد الرحيم باشي انيغا اسمان حماري اللهم نحرست عبد او داهر دكتور كي عبد القادر مرق لقيه سعيد صلوب حسين او علي ان لبدا نين اي غيريودمي انت كلا وي نوشي يو دي سودنيه انو هين وها محمد موغي نين عاد اي عاد دادي سوما وينين ماركا een nin aad u farxana oo qosol badan oo ma weera badan buuha waxaan anigu imi ka dib markan u eego waxa ku jirtay een fanaanimada ayaa ku jirtay een marmar buu soo qaadan jiray markan firaaqo leenahay ayuu kamaga soo qaadan jiray marka wuxuu garaaci jiray geedba geedka u dheer laga garaaciyay taas uu noo garaaci jiray waan xasuus lahay aan marku nala joogo waxaanu ahayn fan badan anaga laftayada ayaa un raaxanno ahayd marku nala joogo aan isagoo markii aanay intaanay sanad dhamaan ayaa waxa uu doonay gabadh ayuu guursaday inanta magaceeda garmaayo laakiin waxay walaalahaayeen Brisbane key school ka oo Ibrahim Maxamed Saciid Ibrahim dhigay inuu loo jiro waqti aan fogaayeen dhintay ayay walaalahaayeen dabadeed aan arinta guud ahaan maxamed mooge aynkaas u ahaan u garanaya nin aad iyo aad aan u jeclay buu ahaa dhowr goor oo dambana waan arkay aan isagoo oo fanka ku jira aan inantii waxaan ogahay inay inaan u dhashay ayaan ogahay waxa daba dhacday inantii markii ay Hargeysa la keenay ayaa inaan ay walaal yihiin oo kinsi mooge aan filayay imaka inay nooshahay ayay aragtay oo markaa malaaqiyaasii 17 jir 18 jir meelaha walaalkeed Ibrahim dhaga weyne waan markaa xaas lahayn ayaa ay u sheegtay inuu inanta guursado oo anigu aan kinsi mooge aan garanayo aan markii damaanay iskuulkan la joogno in waxaan rajaynayaa inay nooshahay aan oo dhowr iyo toban arruuraba waliba dhaga weyna rushay ayuu dabeedna isla sanadii dambe ayuu dhaga weyna inantii guursaday waxaan xasuusnahay marka uu gaari iyadoo lagu wado inantii kinsi mooge oo uu dhaga weyna la soo siiyo loo soo meheliyay ood weyne aan u keenay alaabtii aniga wax ka dejinayay alaabtii gaariga lagu soo raray intaa ayaan xasuusnahay wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan oo farxad badan oo deeqsiya oo aan dhinac kastaba marka la eego aan qiimo badan buu ahaa intaas aan ka xasuus lahaa imika wuxuu kaga duwanaa maxamed tacliinta uu dhigaayo mooyaane wuxuu kaga duwanaa nin farxad badan oo aan carab badnayn oo ardayda aan waxba yeelin oo dagaal ardayda dagaalami ee dagaalin oo wax dhibaato oo kulliba aan macallimiinta qaar baa iska dhibaato badan qaar baa kala jeclaysta ardayda kala jeclaysta qaar baa laysiin oo aan waxba barin oo kalaasiska aan soo gelin isagu intaba wuu kaga duwanaa nin farxad badan buu ahaa qosol iyo farxad buu la soo geli jiray kalaaska qosol iyo farxadna wuu kala bixi jiray waxa kale uu kaga darnaa dadka markiiba ardayda malaasu danayaanu kalaaska iyagu ahayn intiiba magacyaashooda wuu bartay nin walba magaciisa ugu yeedhi jiray caynkaas uu kaga duwanaa macalin intaa sameeya kuwii saddexda sannadood lala joogay ama afar sannadood lala joogay inta badan magacyaashoodii ardayda aan garanaynin laakiin isagu saas uu kaga duwanaa nin maskax badan buu ahaa caynkaasaan anigu intaasaan xasuus lahay waxaan ka xasuustaa maxamed ugu waxaa nin social yani dadka aad u interactive qof kasta la sheekaysta qosol badan sidaa uu xusin sheegay ardayda lagu farxa marku kalaaska soo gelayo sababtoo ad haddii jira dadnin yani jokes badan samayn jiray oo iska yani maadoo kale iska dadka aad iskala interactive ayuu ahaa social interactionkiisu aad buu ficnaa
waxaan kaloo ka xasuustaa in marka xuseed dhigan wuxuu noo dhigi jiray kitaab la yiraahdo jiray qaabada shayaadiin oo aada advanced carabi aada advanced ku qorantay oo classically kitaabkaasi noo marin jiray oo isaga qudhiisu dee isaga noo macalin lahaa kitaab adugu kitaabka nagu aadka caadiyan kitaab jilicsan ma ahayn carabidiisa ku qoran marka waxaad garanaysaa heerka aqoontu garanaya markaas heerka aqoontu lahaayeen dee heer sare ahayd oo carabida siduu yaqaanay si fiican bay ahayd waxaa kaloo xuseen maxaan ogan liibaan aan ka xasuustaa inuu nagu kaxan jiray kubadda oo garoonkii wadweynaha xaggaa ka xigan wanaagsan kubadda halkaa intuu kaxay ciyaalka soo ciyaasiin jiray kubadda waanu kasoo noqon jirnay waan xasuustaa kamankaa markuu sidan jiray oo taa kale gabadhaa u guursaday ibraahim maxamed saciid walaal ahayna oo suca baanu xasuustaa in way iswadaarsadeen marka dambe waa kaakisiba way guursaday ibraahim wallahi ninkaa markuu nala joogay yani in macalimiinta ka duwan oo yacni ardayda aada isugu dhex galeen ayuu ahay farxad badano qosol badano mahad meelo dadka wuxuu ku odhan jiray ina jacal ruwa jacal ruwa soomaali wala ana jacal ruwa ba odhan jiro oo qof kasta wuxuu odhan ina jacal ruwa iyo jacal ruwayo markaa yacni waxaa nin dee jokes badano fun yacni xiisadu saaysa maysa ma garanaysaa xiisa lagu falxo dee lagu intii dambena xamal baan ku arkay oo xamal baan isugu aragnay intaanu dhibano dee funka si wacal lagu galay wallahi intaas waan ka xabsta waxaan ogay kubaddaa na sii wada galoonka lagu sii wada kitaabka uu noo dhigi jiray iyo farxadda iyo qosolka hawdee uu dadka kula shaqaysan kula noolaan jiray intaas waan xabsataa xuseenna intaa uu sheegay bal markana dib aynu u jalleecno doorkiisii faneed isagoo ka mid noqday hoballadii caanka baxay ee soomaalida waxaana maxamed mooge dadka aqoonta u leh isla markaasina fankiisa saamaynta ku lahaa ka mid ahaa abwaanka caanka axmed saleebaan bidde isaga iyo walaalkii iyo aabihii iyo hooyadii iyo qoyska oo dhan ablahooda dee halkaa sheekh madar agtiisa ayay deganaayeen haddii alla idmaayo mooge liibaan mooge baban iyo saleebaan maxamed saleebaan bidde ilmaabti bay ahaayeen runaha xaggaa qaraa baanu ka ahay hase ahaatee markii dambe magaalada dee raggii kacameel la soo galay waxaanu ishorbaranay maxamed axmedna aqoon dheer baan u yeeshay oo wuu heesahayga wuu ku heesay wuu ila shaqeeyey wax badan baanu isaga qudhiisa isugu nimi labaduba waxay ahaayeen dad fanka suugaanta iyo dhaqanka soomaalida ka gungaadhay oo heer wanaagsan ka gaadhay bay ahaayeen labaduba hase ahaatee markaa maxamed ahaan marka aan kaaga waramo haddii barbaar reer hargeysaa bay ahayn oo caana dee oo kusoo kacaamay waanu isu wada naqaan qaraabada ka sokow yaa dee barbaar aada markaa isu wada taqiinay ayuu dadku aho dadku sidan umu fatahin imanka u fatahay dadku isma yaqaan imanka kaluunbad ku jira baad moodaa dadka markay magaalada marayaan markaa dadkan iyo dadkii hore way kala yaraayeen magaalada waa lagu kala yaraa sidaa darteed aqoon baa laysugu wada lahaa magaalo waliba aqoon bay isu lahayd xataa boorame berbera burco hargeysa dhallinyaradeedu aqoon bay isu lahaayeen xitaa reer jabuuti baa noo iman jiray iyo inama kasoo baxaa herer iskuol ayaakasoo mareykanka u dhigi jiray etoobiyada dadkaa xataasi markaasi kubadaha laysugu iman jiray ciyaaraha sheekada iyo hasaawana waa laysugu iman jiray markaa jaajkaa la baranayado jaajkuna dadka kuma badnayn laakiin barashaa ciyaaraha dadka ku dhex mari jirtay iyo magaalada dee dad wanaagsan buu dadku ahaa shakhsiyaddii maxamed mooge iyo hibooyinka uu isku darsaday waxaa mar kale inooga waramaya qoraa cabdikariin xigmaawi marka waxaan odhan karaa wuxuu ahaa nin kusoo halgamay qalinka oo aqoonta dadka wax ka soo baray wuxuu ahaa nin kusoo halgamay qoriga qoriga intaana gaadha wuxuu ahaa nin kusoo halgamay kamanka iyo fanka oo in badan dhagaha soomaalida wax badan oo waana ah codkiisa ku gaadhsiiyey wuxuu ahaa nin haddana markii ay taasi socon weyday kusoo halgamay qoriga waxaan odhan karnaa wuxuu dabaqaya xadiiskii ahaa qof hadduu xumaan arko gacantiisa wax kaga qabtay haddii aanu awoodinna hadal haddii aanu awoodinna niyadda markaasi waxaga kale kusoo bilaabayo tii ugu dambeysay uu gacantiisa isagoo kula jira dulmigii iyo inuu suuliyo iyo halkaas cadaalad darradii ayuu ku geeriyooday markaa maxamed mooge qofkaasuu ahaa nin la wada yaqaan buu ahaa nin buuggiisa foolaad sooyaalkiisa ka waramaya soo baxay 2012 si wanaagsan
وددك وقفا فهنا قفك استوى أن أقوم بوها تعود قف أن عدكيس وانو قارين محمدنا دي متش ربا يلطح قفك أن سكلب وقرنين حتى فندقيسن يعان تعلين هي استوى حانا هيواديق دكسيدة سينبا أمي قارو هاي مرقا محمد وحن ركرا دينين فيلسوف بوها أو aqoonta macnaha fanaan mu ahayn in fankiisu falsafad sidoo ha sawto ah markii heestan uu qaadi doono waxana haywadiga dugsiyada wax isla ruwayda ku jirta xasan sheekh muumba lahayo macallinku waa marka macallinku waa xasan aadan qaado labada heesoodba inuu qaadi doonayay sidan taariikhda ku helay ee laakiin markii dambe tan buu adigu ayuu isoo loo galaaday inuu qaado diwaan heesta ay ognahay kaalinta ku jirto ee meel walba naday gaadhay haddii de jacaylka laga eego dhinac badan buu ka heesay oo de jacaylka dhaya looma heesay dharaartii aan ku caashaqay axmed saleem abdullaha oo jacayladiisa ugu qoraxda badana ayay ku jirtay haddii de halganka laga eego de fanaanka kaliya Soomaaliyeed inta qori qaatay kamana qaatay hubna qaatay keynta galayba oo de walaal toban wajiila waxa galay wadkiisa wadanku ka carareeyna siyo waba waxba ka dhaxeeya markuu ka heesay de duurku ka heesay een haddii laga eego wacdiga oo iyo sidoo dadka waaniyay de wax kugu filaystiisa Cabdi Qaysley Allah faxana ruuxi filsan loo abuure lagu farayreysto haw faaqin aadmiga ha ku caayin fool xumo ilaa faraha ay baadhar kale fugeeyay marka weena hadii laga eegana taas oo ku filan de cod qurxoonaan hadii laga eegana hadraawi baa inaga filan Allah uu xaristo oo Ilaahay Maxamed wuxuu lahaa cod luxdan oo lagdan macnaha cod luxdan macnaha cod culus oo ninnimo ah oo hadana lagdan oo codka baasada ah jiifa oo ah codka inta badan fanaaniinta ugu adag inu fanaanka ku heeso cod teenba hoose oo sida markuu babaygii jamaamay uu kaliigi qaadayo oo kale tusaale uga fidalan ama madhe dhaliyo hawd markuu qaadayo oo kale een hadii la yiraahdo heesiisa de een kaban ko kale halku gaaray hadii la yiraahdo de wax la garanayo markuu tumayo heesta een latifiyana banana la joojiyana banana oo Cali Saleem Abdullaha markuu tumayo habka u tumo baa laga garanay heerka uu kamanka ka gaarayna een hadii laga eego laxan ee heesa badan oo ajaayib ah oo isagu laxanka saari ba jira oo isagana xagaan uu ka fiicnaa een hadii laga eego jilis de meenaan daawan laakiin dadka soo gaaray ama daawaday masraxa aad inuu ugu fiicnaa ba la sheegaa hadii laga eego dabeecad de qof dabeecadiisu aad dadka oo dhan u amaanan buu aha hadii laga eego quruxna de suugaan dhanba ku soo arortay quruxdiisa wakii qasim lahaa sida maxamed moogo bedelan bidixda hawsaydo macnaha hadii bedelan labisan marka xarigadiisa ka hadlay ee dawaan ninka kaliya si kala marka loo eego fanaana ee lodkiisaas ah ee hal abuurka heesta u dhiibaya oo ararta ku soo daray oo hadraawleeyahay ee ergadu fariintii ku adkay heesta ee gumadaanu kulano loo xil hanka sida urkubaalaha in dhaxayga saaro warku waa amaane adna maxamed oo aakhir halkay tahay Cabdi Qaysow isii marka fanaanka kaliya ee de hal abuurku midhiisa heestiisa uu ku soo daray magaciisa saddexan ayuu ahaa haddii laga eego barbaarta iyo siduu ahaa de wuxuu ahaa ninka kaliya ka heesay ubad oo heesani dadku aqoon u reega leeyahay jirta oo uu lahaa Cali Saleeman Bide oo loogu heesay ilmo yar oo aan dhalan oo lagu la dardaarmay Cabdullaahi Qarsha laxanka saaray de dhinac kaste waxaad moodaa nolosha Maxamed Muuge ee kooban haddana inaan meel laba aanu meel wax ka yiriba meel aan waxba ka wadanin weenaan jirin baad mooda oo dhinac kasta wax ka yiri marka maxamed oo golaal waa kaas hadaan si u soo koobo aad iyo aad Cabdi Xakiin Cismaan oo ah nin dhalinyara oo falanqeeya fanka ayaa isaguna waxa uu ka hadlayaa sida markii ugu horeysay ay u kulmeen Abwaan Axmed Saleeban Bidde iyo Maxamed Moogal Liibaan xogtaan ka qoray Abwaanka iyo Allahu naxariistay Maxamed Moogal Liibaan aan wuxuu Abwaanku waxaan isku baranay ku 1986 siyaaradii aw barxadle oo ay tageen kooxdii fanaaniinta radio Hargeysa kuna duceysteen halka oo kam gooniya oo fanaantu gooniya ay ku lahaayeen inkastoo bariyahan dambe la tagin buuri halka waxaan u sameeyay buuri laba heesood aniga iyo Huriyo Allahu naxariistay heestii Huriyo sameeyay waxay ahayd heesta la yiraahdo Mahiigaan ee Khadir Daahir qaado cod kale uu sameeyay Maxamed Ciiga Warsame Ilbir Allahu naxariistay aniga oo Axmed Salaam Dabuul waxaan sameeyay heesta la yiraahdo I xusuuso xumaan iyo wanaag ila xaalahow codkana waxaan sameeyay Xudeydi waxaana qaaday Xuseen Yuusuf Tarabi waana heeso maguuraana buuri marka Maxamed Moogey waqtiga buuri wuxuu ahaa macallin wuxuu kulankeygii labaad 1927kii anagoo jeelka ku xiran buuri ayaa wuxuu iga qoray heesta la yiraahdo sida soona iyo taas
أما نمانك تايم قرا واي كلن كيجي صدحات وحو هابولي إن أنكو كلن نيم جالد حمر كون سقال بقول تضباطن كي هالكاس أو أنو سجون مد عسومد مرتقاد أو وسمي فنانت سومالان ومركا حمر شوقي نن تاجرة أو عانها ولا أورينشري علي أمريكا أو نجوع سمي هدال كي سبولي وحنو هودال عانا وما مجالد دبده كا هالكاس أو يدو قاد كي ميراجا أها لشوتشي أو أنو سجينه qadadi iyo chaad oo yaman ka keen jiray nin loodan jiray seeraar oo aan ku aha siyaasada iyo bayac mushariga iyadoo roobka xagaayadu daayo oo aanu geed weyn ka hoos galay dibaca iyo qabowga oo aanu ahayn anigu axmed salaam bidaa iyo abdul qays iyo allah u naxariistay xudeydi iyo allah u naxariistay maxamed moogey iyo maxamed qasaali ayaa laba hablood oo gaari cusub fogos waageena wata oo aad u qurux badan oo midab buluug leh iyo hablaha oo xiran dhar buluug ah iyo muraayado halka ay noogu yimaadeen buuri markii ay gaadhiga kaga degeen meel laga yara durugsan oo aanay welina soo gaarin ayuu dacar wuxuu igu wari buuri car ina salaam bidow labada hablood ka gaarsi hees dabadeedna halacsigaan ee hablaha ayaan gartay oo waxay ahaayeen hablo barasho walaaltinimo hore naga dhaxeysay kolka gabadhna abdulqays bay kaftan kaftami jireen midna aniga ayaa kaftami jirnay buudi saas tirtiid ayaa heestii uu igu xujeeyay dacar ayaan isla markiiba tiriyay buudi waxaana ka mid ahaa midhaheedii dhayo looma heesee dharaartii aan ku caashaqay ee aad dhibtaadiyo igu dhalisay howlaha markaan heestaas sameeyey waxaan casuumay hablihii dabadeedna inanbaa wuxunbay jiraahdaa adoon soo rogaal celin raartana ka soo degin raayigayga sidaan qabo kala raagi doona kadibna isla halkii ayaa waxaan ku sameeyey heesta la yidhaahdo sahay adigoon qabin sira sibraar barax kolay tahay suryar ruux ku kalanteen waa heesta maxamed mooge qaba allah yarxame soo soo waxay sheeg haddii jacayl sir laga dhiga saldhiglama gaadhe soo soo waxay sheeg saase waxaa heestii ku dhuftay maxamed mooge codkana isagaa lahaa kadib maxamed mooge wuxuu igu yidhi abwaaniintu wixii ku dhaca hadday wax ka sameeyaan wax badan bay qaban lahaayeen sida abwaan axmed salaam bidoo kale kadibna wuxuu iga xafiday riwaayaddii la odhan jiray la caaragtay la gamoogtay 1947-kii markii ka dambeysayna waxaan isku nimi heestii ifka waxaad la joogtaa jannadu ku geeya amase naarta jahanaba 1977-kii dhammaadkiisii halkaas baana isugu hayd allaha u naxariistay maxamed mooge liibaan waxa uu ka hor yimay cadaadiskii maamulkii milatariga ahaa ee uu hogaaminayay jeneraal maxamed siyaad barre uu saaray dadka ka soo horjeeday aragtidiisa isagoo maxamed u arkaya in arrintani ay tahay khatar soo wajahday xorriyadda hadalka iyo midda siyaasadda ee soomaaliya waxaana uu isaga baxay dalka isagoo dalka kenya kaga biiray jabhada mucaarad aha uu la sameeyey dabayaaqadii sannadii 1900 iyo 1970-meeyadii danjire cabdirashiid aadan seed waxa weeye wariyihii waraysigii ugu dambeeyey ka qaaday maxamed mooge isagoo wakhtigaasi ka shaqaynaya idaacaddii kulmis oo ay lahayd jabhadii SSDF oo dagaal kula jirtay taliskii maxamed siyaad barre waxaan xusuustaa taariikhiyan isaga iyo 70-nadii taliskaas dadkii la caburiyey inuu ka mid ahaa oo ra'yigooda jeedin waayey oo bartay ama ku soo koray nidaam civilian oo democratic system oo dadku markaas ay xaq u leeyihiin codkooda soo bandhigaan ama heesaha ku soo bandhigeen ama riwaayadaha ku soo bandhigeen marka isaga iyo marxuuminta uu ka mid ahaa maxamed ibraahim warsabe xadraawi iyo rag kaleba waxay qayb ka ahaayeen riwaayada la jiri jiray maxamed oogana heese badan ayaa loo dhiibay oo taariikhda ka mid ahayd oo 70-nadii hirgashay laakiin ujeeddada aan udan leeyahay waxa weeyaan maxamed markuu u adkaysan la waayey dhibaatada ka jirta iyo caburinta soomaaliya wuxuu ahaa dadkii dibadaha uga baxay 70-nadii bartamaheedii dalka oo wadamadii la tegi jiray oo dalalka gobolka sida waddankan jamhuuriyadda kenya ee dariska aanu nahay dadkii tegay wuxuuna janis ka helay maadaama uu ahaa nin funaana hal-abuura heesaha dadka ku gaarsiin jiray idaacad ka bixi jirtay magaalada nairobi la oran jiray codka bari kenya marka heesihiisii la joojiyey soomaaliya iyo kuwaasoo mira halkaasa laga sii deen jiray dadka soomaaliya halkaasay kala socdeen maxamed mooge
نسيب وناك كلكي ان سومالدو اي بلوداي اني قحدو او دلالك عربته يو دريسك اي اوغا تكتو تاليسكي ميليتريغا ها ان سومالي اي غشاي دغالكي لوو جاباي او 77 78 ايا وها جيري ددكي كباها ابوري دون انتاني سو بخين سومالديني اما سومالدي بريغا جوجتي ديبدها او يعداي waxay suu tageen wadamadii sida Britain Ingiriiska Mareykanka Talyaaniga oo marka xoog ku lahaa koonfurta Soomaaliya dad far badan ba tagay marka xisbiga 76 sameeyeen la oran jiray xisbiga sodob ama xisbiga waxa qabadka dimuqraadiyadda umada Soomaaliyeed waxay ugu magac dareen waxaan looga xiriir buu la lahaa xaruntooduna waxay ka dhigtay Nairobi madama Nairobi joogay dagaalkii kolku dhacay waxa jirtay koox kale oo ku soo biiray oo Soomaalidu ay ku jirtay oo uu kamid ahaa ninkii hoggaamiyashii Soomaaliye Soomaalida oo kamid ahaa Cabdullaahi Yuusuf oo ciidamo wata ayaa Kenya u talaabay dadkii siyaasiinta ahaa iyo oo horey uga qaxay wadanka ay kulmeen dadkii Maxamed Muuga uu kamid ahaa buu la kulmay waxa la isku afgartay Kenya gudaha in la asaaso urur mucaarada oo balaaran oo Soomaaliya oo dhan ay ka kooban tahay oo garab siyaasadeedna leh garab militaryna leh waayo nimanka Muqdisho haysta ama Soomaaliya ka taliya waxay sheegeen inay wadanka qori caarad ku haystaan xoogna ku haystaan caburina ay bilaabeen marka hadaan mar loo jeedin in wadankii siyaasad lagu bedeli karo oo niman leh xariihi military anaga haystana iyo qoriyihi wadanka haystana sidaan doonan ka yeelayna ay dalka haystaan sida qura ee lagu maragta looga bixi kara waxa weeyaan in loo helo iyagana wax la challenge gareeyo awoodooda kale hela marka maxamed mooge wuxuu qayb ka qaatay dhirigelintii dadkii East Africa wadankii la oran jiray Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo Zambia iyo Soomaalida u yaabay waayo marka Ethiopia laba tagi jirin oo daris nala aha oo xuduud leh nala leh wax gali jiray ma jiro inkastoo shakhsiyaad ay tagtageen Ethiopia oo ay ku noolaayeen gobolada bari oo Dirdaba iyo Harar iyo Jibjiga ay iska joogeen laakiin iyaguna waxa dhibaato ku tiri markii dagaalku dhacay dadkaas oo way ka baxeen Djibouti oo xurriyad qaadatay ayaa badanaa u qaxeen 77 marka arintan u dhalay waxay tahay Maxamed Muuga Liban Allahu naxariiste wuxuu qayb ka qaatay oo anigu aan xusuustaa dadkii Soomaalida ee ka qaxay wadanka ee Kenya isugu tagay hodheelada iska degana ee ganacsi lahaa ee wax karad lahaa ee askar lahaa ee yiri sidaan kuma noolaan karnay dalkeenii ahooyo aan dib ugu noqon dhirigelintii la dhirigelinayay oo la lahaa jabhad aanu asaasno jabhadaasna ay yeelato garab military dowladdii marka Kenya ee marka jirtay President Jomo Kenyatta madaxa ka ahaa waxay Soomaalida u sheegtay iyo madaxdii kale ee dalka Kenya inaan Kenya shafad laga sameyn karin military laakiin ay u ogol yihiin dalka Kenya maadaama uu nidaam furfuran oo wadamada reer galbeedka oo kale u haystay inay ku noolaadaan si nabad ah cabiraan ra'yigooda beesha caalamka la hadlaan wakaaladaha wararka warkasiyaan laakiin garab military oo la dagaala dawladda general siyaad baxay inaan laga fur karin dalka Kenya dabeedna heshiis ba marka dawladda Kenya waxay dhex dhigtay Soomaalidii ku noolay dalka Kenya ee mucaaradka ahayd iyo dawladdii Colonel Mengistu Haile Mariam ee Ethiopia ka tirinaysay oo iyadu u ciil qabtay ba ama meel xun ay kala gaareen General Siad Barre iyo xukunkiisa militariga ee Soomaaliya haystay dabeedna marka waxaa dhacay heshiiskaas ayaa Soomaali badan ay ku tagtay Addis Ababa iyo Dirdaba waxaa nooga marka wuxuu ahaa dadkii ugu horeeyay ee dhirigeliyay ee yiri ha la tago dabeedna Soomaalidii meesha isugu soo ururtay oo aan ahayn oo kaliya kuwii East Africa ay ku soo biireen aqoonyahanno kale oo London iyo New York iyo Canada iyo Sweden ka yimid ayaa isugu tagay magaalada Addis Ababa waa tirsadeen waxaana la yiri waa inaanu sameynaa urur ballaaran oo garab military iyo garab siyaasadeed ba leh mar kale Abwaan Axmed Saleebaan Bidde waxa uu ka hadlayaa waxyaabihii keenay in Maxamed Muuga iyo Bahdi Fanku ay iskhilaafaan maamulkii kacaanka ee Soomaaliya ka talinayay laga soo wada horjeesayo naga midun buu ahaa shakhsiyo annagaaba awaaniinu ahayno
اللي جوجي باشر وحي هيد السوغال يدو مركي لك سو نقضي اثيوبيا اي هيدو دي واد ما قشاي سر معناه دو دحاي يا هلكي كان در باشر يا انت كان كغور شفلستان واغلا كو ترويه يا اللي جوجي باشر حبايب حبس جير بيان هيبن شرف كازي مريساي اللي جوجي باشر وحنا لو عانانني انا بلا سمي اذكر اي سمي محمد حديد باتومي وحانا سببتو أهيد ماركي أنو كسو نقلني سبن سبن كي بيتا ساعد تهران أسكي سفور كي بيهد لفضا تقال باون لو ذكر لي محمد سياد بري كوني فناني تسيدا سوري حقادي شري يا أسكرسا ماركا وحي أهيد محمد وحو كمدها دي رقا لكن رقا وكل كل البوها سقايا يغني لأيو ديانا نركيه بغني لقادي دي يا ولي وهر يا هواصنا بين دبوان هياك واحد يا سلوب تبان وهاي تيهر نوحا وهاي ألا من ما يشوف سجست فوركي وبحسن يا محمد يوسف يا هسا قاضي وركا بحسن وقت يلقوا بقى طيب اللي ترجع الجوري شيء ديبرمنتال ترانسفير لقى قاضي مسيرة دي مشي لبني قاسي وانت هرجع إذا عدنا لقى الجوري جاي أي حاجة لقى كان رواد ألا من ما يشوف لقى يوسف أنت وزير الله ونحرسته لا بقى بيفنا اللي ترجع ودوا دجال كوي نقوله شحنه حبشي بقى تويس كتكتي إن أنا ودي بوصلنا حد ما ينقل لنا هاي وين وصل ده وحين كده وين نوين كجاري هدي على يديه اللي بها بين عسكر سعودية مركا في سياني ما لي رهام اللي تريقول هابان اللي بها يانو دقنا محمد سياد بره مركا وش هو ما ضحبوها ليه غلقة لا ما ضحبوها سجاب أكون حقي وش قينا يهنا تلان داود كارن نو كون حقي محمد سعود نو كون حقي ده أنا ما قايم بدل ما نوصل سوا مرة مركاس هنتي وده جوا اللي جوا ده كعسنا وما نكرى رئيسن محمد موغي waxa uu ka tagay jabhadii SSDF isagoo ku biiray ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee magaciisa loo soo gaabin jiray SNM waxana uu ka shaqeeyay qaybti wacyigelinta ururka Maxamed wuxuu runtii ahaa dadkii fankaasna sidaas uga qayb galay dabadeedna kolkii SNM ay timid kiciyay heshiiskii SSDF iyo SNM ay galeen bishii October 16-keedii 1982-kii ee labada urur ay ahayd in la mideeyo hay'adda SNM-tu ay ka cagtaagleysay oo tiri intaanu ka xogaysanayno waxaanu ogol nahay oo kaliya inaanu iska kaashano xagga warfaafinta iyo xagga ciidamada iyo haddana naga tabar badan tihiin oo anaga qadaafi baan taageeri jiray qolyihii SDF-ta oo lacag baasa u duuleysay dollar haddii aad nagu taageeri kartaan iskaashiga marka wuxuu dhisayay in ururkan cusub oo soo baxay SNM ISDF u aragto de taliskii ay ridayeen adigoo de kaliya ridi la hadii cid kugu soo birtay kula rideysa de weena soo dhaweysa marka iskaashiga wuxuu horseeday in Mustafa Hajnuur iyo oo de muddo soo shaqeynayay ay yiraahdeen fasaxayaan nagu tageynaa ciidahayaga iyo reerahayaga baanu muddo ka maqnayne raga cusub ay yimide hayna bedeleen radiogi marka waxa ku soo biiray oo maxamuud wax ka kiciyay rag dhintay oo kamid ah meesha qaadi maxamuud waxa yimid kooxdi fanka ama suugaanta rag badan baa yimid waxa yimid ragii suugaan yahanka maxamed ibraahim xadraawi maxamed hashan dabac gaariye rashiid sheekh abdullahi oo isaguna daadihin jiray barnaamijyada rashiid garweyne ayaa isaguna daadihin jiray barnaamijyadaas oo ee propagandada ama wacyigelintu waxay qayb xog la ka ahayd u sheegida dadka Soomaaliyeed xaaladda ay ku nool yihiin ay ku sugan yihiin gaar ahaan Mustafa waxaan aad iyo aad ugu amaanayaa oo waliba barnaamijyo uu sii daayay inta aan 80-nadii oo anigu aan imika London ku haya mid kamid wuxuu leeyahay Mustafa dhibaatada waqooyi ka jirta waaba ka darantay arrimaha ka dhacaya ee gobolada dhexe ee siyaad baray ciidamada uu ku leenahayo wuxuu oran jiray qatarta ka soo socota taliskaas ee ku soo wada gobolada tan oo markna ahaa dhul gumeysi gaar ah uu haystay oo xurriyad ingiriiska qaatay dadana ayagoo ingiriiska qaatay goboladii kala koonfurta la midoobeen oo jamhuuriyad dimuqraadiya ay sameeyeen oo nidaam civiliana aakhirkiina dadad waxay hukumkii la qaybsaba oo la murmana egaal baba marax ka aha markii u dambeysay dawladda Soomaaliya oo dhan ee Muqdisho fadhiday marka Mustafa wuxuu oran jiray
halganka dadka waqooyiga ku jira waqooyiga degan halganka ay ku jiraan waxa waajib ku ah laba jeer inay halganka laba laabaan oo ka duwanaadaan dadka reer konfureedka الله هو نحرسه محمد موجه وحصنت كي كوني يسجل بقول يا فريس ديتن كي لجود دلائل لجونا عصي ميلو دو دجما دا أواره ديجان كصومالي ده إيتو بيا يدو للا دلائل دات خلاه ويانها محترم ولا سعودي وحنا وقت جاسي دادي سوا يا هيدا فرتنشر وحو كلها دور رنتي شريفة وأدو ونكسن ما هن كليا نن إذا عدى كوئجة وحوها قف جوبابية ضدك صدعلو كتك تري ميلا فربدان أوضنك أحد كوليبا إن سومالي لاني إثيوبيا ودحية وحوك تجي ورر يا جلادي أحد كجبل كمدو وملي هو وين عادي بعتدو كتش تي صدباتني استقالك يسديتك يسدد ضد بدن أيكو ساق حين وحرية لجسمي إذا عدى يورا madama bariga aanay jirin de cilmigan dunyada tan wax walba isku gaarsiinaya dadku waxay u dhageysan jireen waa radio muqdisho iyo radio hargeysa wararka sheegan waxa burca ka dhacay hargeysa laga ogeyn ama burca waxa ka dhacay laga ogeyn ceer gaabo iyo boosaaso iyo galkacyo iyo meel kala toona waxa la dhageysan jiray propaganda ba loo heystay cid tirada halkaas dad lagu gumaaday ama guriyo lagu burburay ama askar dad ku laysay ama ku kufsadeen waxa ba loo heystay وكانديدك iyo propagandadiisa la oran jiray marka maxamed nooge wuxuu bila wuxuu ku aha wuxuu aha nin runtii aan idaacada iyo siyaasadda iyo warbaahinta iyo guubaabada ay u sinaayeen iyo maslahada xitaa aakhirkii xataa markuu dhintay maslahad buu ku shaqeynayay isagoo qoraqaba ila islaaysay oo dhulka hawdka ku kala dhixiro kala celinaya ayaa goor dambe lagu helay meel laakiin say ujeedadeedu waxa weeyaan in maxamed mooge uu ahaa nin runtii lagu tilmaami karay shakespeare-ka wadamadan yurub waxba la qoraa buug baa la qoraa inaga buug iyo waxa ma qorno iyo dadkii wuxuu kamid ahaa guubaabada iyo dhirigelinta xitaa dhalinyaro tababari jiray isagu idaacadda ka shaqeyn jirtay waxaan xusuustaa nin la oran jiray axmed aw cabdi ceelaabe barkhadle oo dee kabshaydaan oo fanaan ahaa laakiin heesihiisu u dhiibi jiray ama waxbu ku alifaana waa ahaa inkastoo heesaha badankood sida heesta heestii canka ahayd ee uu radio kulmis ka sii daayay ee tolaay ree hargeysa heestii ahayd halkii laygu dhalay iyo haddaa u baahataan dee waa idin maqashiin karaa waan hayaa iminka laftigeeda waa idin maqashiin karaa isagoo dee ku luuqay kabankiisu ku garaacan jiray intuu studiaha soo fariisto mararka qaarkood meelaha lasugu tago oo dadku ay ku barjaynayaan ama ku qayilayaan ama lasugu yimaado ayaa dadku oran jireen noogu dhufo heesa badan baan anigu asagoo aan la fadhiya ka duubay oo markii dee Ethiopia lagu kala tagay lagu kala yaacay oo laga soo baxay oo raadiyihiina laga xiray baan anigu ka soo baxay wixii oo cajaladihii oo Addis Ababa meel ku wada xiran ayay yaalaan laakiinse waxaan xusuustaa marmarka qaarkood waxaan oran jiray bal maxamed dadka aan cusub ka yimid Yurub iyo cusub ama Afrika ka yimid ama Carabta laga iman jiray oo waxa la tagi jiray ilaan albaab cusub baan u furnay Soomaalida u furna oo aan xirnaa dalka inoogu weyn ee had aan la wadaagno ee culadeena loo geliyay Ethiopia ahaa Ethiopia oo dee dhaqan iyo dhalasho iyo waxyaabo farbadan dadkana soo xiga aan la wadaagno ayaa waxa dhacay xisadii siyaasadda ee Soomaaliya laga abuuray ayaa waxay keentay inaan ka go'doonaano oo aan Sawaaxili iyo Kenyan iyo halkaa loo cararo laakiin imaatankii ururkii SSF iyo furtaankii raggii Addis Ababa tagay waxay abuurtay dawladdii Ethiopia in laga sheediyo waxa yaab ka lahaa waxay tahay aniga misalma markaan dadkii orayay ee aan tagaan ahaa kamid ahaa waxyaabaha yaab kale aan ku arkay waxa kamid ahaa iyadoo dagaalkii laga soo baxay todoba bilood ka hor ayaan tegay Ethiopia 78-dii yaabka lahaa waxyaabaha igu naxdinta badnaabeen kamid ahaayeen dad Soomaalidu ay daawacday ama laysay ama ehelodoodii baabisay oo diradhaba iyo Addis Ababa ay ku noolaa ee qaar daawac yihiin madaxu duuban yahay lug go'an tahay caloosho daloosho oo isbaal ku jira ayaanu dhex tagna dadkaas il nacayba nugba fiirin maana oran kuwan kuwii nagu soo duulay weeye sidaa noo galay
dowladdii ka dhisnayd meeshana waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah waxay dusha ka saarteen wixii dhacay oo dhan taliska general siyaad bare ee muqdisho haysta ayaa ka dambeeyay ku dhawaad 39 sano kadib dhimashadiisii waa qof Soomaalidu ay si weyn u taqaano oo magaciisa la tixgeliyo iyadoo xusuustiisuna aanay ka guurin bulshada dhexdeeda waxana taasi markhaati ka taalada saameynta leh ee qalinka kabanka iyo qoriga ka kooban ee laga dhex dhisay xarunta degmada Maxamed Mooge oo isaga loogu magacdaray